bangti amni istiqrar tiling hal nolol ka hal mal halaw wal amnu aynu hayat amni ke nolol nafti ya bab amni ga hadi amni luwayo nolol ka hal mal halaw mur mal mal halaw mal ka abda mal shaqay sidaw di mal barlaw aqib amni gas ilahi bi bi kor oni intidala leni ko bay amniga hadii maartay ko ee may saaranta amniga dawladda mas'uuliyiin ka saaran ee mu shacab ka saaran amniga hadan mas'uuliyiin aan bay wada maanteen wada saaran dawladda cadaalad iyo yani shacab ka kalsoonaan siin yani ku baahin shacab ma yidhi ku baahin ya niid sama yani is dawladda bis ee nidaam si kale aad sidii ku baahin haqiiqadi dadal badan la jeer maalmo oo din megaala baydo may ka soo wala madaxdi qaran markor aniga wafte oo helwana balan aqoon barki dibeer may noqdo koy madaxweena jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isin ilaah tan iyo roo jeedid san roogna ma yata ani oo deegaanad koofar galbeed megaalada xarun taxta ka shaqeeyo baydo wata ani amni iyo istiqraar ni ku jiraan ani khilaaf ni taabur ani dowlad nabadii aan tuun ani maartay ni wanaag la iskala noolaad yaado shuruucada ee degsan dalkana la ilaaliyo yaani dowlad nabad aan ilaaba nidaam la kale ayaa leeto yaani waxyaalihi maalmo ugu tala dhaafay masuuliyadda la dhaafay la arag oo kale yaa idin ku arki kahay ummada Soomaaliyeed geekay roog ani marlamaad dad shacab ah dad walaali hele iyo biijo isku deeyaan adawka ummada baabiyeyo oo arday ummada Soomaaliyeed baaqinta gandaraas wala qaadigna oo fakar jisay hambaarsan madii la qoreeyo ee arkay gaxsada ah ani shacab kale Soomaaliyeed dii isku deediyan runti aad iyo aad dawladda aan korjeed wali uga dhamaantay in oran taas raadun ku hayo marka hadii oo la aragay waxyaab oo sheen kula arma hoos wali bani baahiya sidigna ah aqle ah ani li ku gudub ee madaxweynaha ila waqtigaas ma inii nagoogay anoo marka hore uga aytin lama bloos ee dibloot barnaamijkaas wadaay in inoo kalan sii arrimo dib u heshiisiin iyo dowlad iska iyo amniga ani arday ee ogdiin gobolada kalwaali ha ku socdo ogdiin ani gobolkan mas state kan koofar galbeen nagada meel deganaasha kowga ah isqoreenta kowga ah lama ka eg usareen dadah balaa una lambar lama dhigaa oo ninku baahin marka arrimo waas bay ka suurta galaas oo la muwaafaqay hadina muwaafaqan helna wal masuul maalmas hore ay korna dad jirana ma nagadaana nolol iyo hayaato wanaagsan oo raaxo leh ma helaana marka wali balan iyo baahinya wal kasta oo dhabaato sheeno indhi ku tiktoonad u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena